أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك وأنا أقول إن بندق بوغات بورما وجوليستي وإلهين علي وسمعي إن كيسي وغورين شوقي أنا أقول ما يراهن كسوقي بغالي أنا أقول لك شرنا كسوقي بغالي أنا أقول ما يرانا ما تيلاهن كروتان عشر باكوشرا قف كستو بن آدم يسوع دار بنولوشي سسمعين يا arimaha ay isku hawlanayntooda badan ilaahay baa maamula waxa laga yaabaa mar badan oo halka kuugu yimaana ku hameeyna maana doonin ma yarina hagi safa noqdo waxa laga yaabaa mar kale ku yimi aniga oo sida riyadaydi oo doonaya inaan hagi safa maayir ka noqdo inaan halka nimi maanta ilaahay wuxuu ina keenayaa anigu halka nimi hortaagan maayir ka hagi safa taasoo macnaheedu tahay marka tahay maayirka caasimada ina tahay gudoomiyaha ururka dawladaha hoose markaasoo taasoo taasina macnaheedu tahay in almaraki qaar ku dareento in xilkaas aan yahay dhamaan magaalooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa rajaynayaa walaalkay oo aan filayo inuu yahay qof qiimo badan oo isbariyo weyn sida oo magaalada Sanboora mana jecel inta tamartiisa ah inaan waxba idin kala hadlayn dadaali doono laakiin dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa filitaanka iyo waxa weyn ee ka falaysaan يينا كانوا جويسان تمرتنا دقاله إن يو حي ما هي سنو يين تاي هين تين وتاي وعسانو ينيش اللي ياو قلها أيوة اللي يهين ما يرد الجمهورية الصومالية لان إن كبو عن تهاي إن مقالو يك الصومالا اللي بدلو إن كبو عن تهاي إن إسكاشدان إن كبو عن تهاي إن مركزك معايس قطان وهذا بيدين مركز سوق واهين إن جبوا بتي دولا ده هو يعني هو كم مكان أي شركة لان waxaanay bixiyeen deeqdi ugu weyneyd ee dawladdu bixiso 1,500,000 oo dollar ay dawladda hoose jamhuuriyadda Soomaaliland siiyeen in ka soo kabashada iyo gurmadka suuqii waa hay'ad dhibaatooyin ka dhacday taas waxay tusaysaa in halka la abuuray dawladaha hoose ee dalku inay yihiin hal unug oo isku xidhan oo iskaashanaya waxaad arkayseen dhawaan iyadoo baabuur la siinayo mid ka mid ah degmooyinka baabuurkaas oo ay yimid dawladaha ururka laga saleeyay dawladaha hoose waxaa sidoo kale dhawaan arki doontaan mashaariic nabadeed oo laga hirgelin doono insha Allahu ta'ala degmada Ciilafweyn waxay u tahay wanaag Soomaaliland oo dhan idinkana waxaan idinku baaqayaa inaan midnimada midnimo la mid ah shacbi ahaan inaan la timaadaan halka waxaa lagaga hadlayaa bandhigga u diima dowladnimo waxaan isleeyahay malaa waa diinkii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa waayo dadka reer Soomaaliland waxay u baahan yihiin kuwa madaxda ah iyo shacabkuba labaduba inay fahmaan macnaha dawladnimo dawladnimo ay maxaa tahay shacabku inuu fahmo qofka shacabku uu doortay u adeegayo khadimkiina inuu taa fahmo marka qabanqaabiyaasha bandhigga waxaan ku hambalyeynayaa inay inoo dooreen mowduuc aad u weyn oo aynu baahi weyn u qabnayn inuu ka doodno ka hadalo rugrugno sidoo kalena markaa talooyinka ka soo baxa bandhiggani uu noqdo markaa mid anfacaya Soomaaliland iyo mandaqada oo dhan oo wax laga barto waa waxa filaya bandhiggan ima aha mid ay imanayaan reer Soomaaliland oo kaliya tii waxa joogaa qoyahana kale oo ka socda mandaqada marka doodaha la galaya marna Soomaaliland bay joogtaa marna way ka balaaran tahay waxaan idiin rajaynayaa guul waxaan u rajaynayaa magaalada Boorama ee horumar waxaan u rajaynayaa walaalkay maayirka Boorama in Ilaahay la qabto oo Ilaahay u fudeydiyo waxa uu doonayo inuu qabto inta yar ee cashuur aad bixisaan reer Boorama haddii aad si dhammaystiran qof kasta xil isu saaro oo uu bixiyo cashuurta hubaal waxaa walaalkayna wuxuu tahli doonaa inuu wax qabto laakiin ha filin iyo wax laguu qabto adigoo aan cashuur bixiya ahayn fadlan walaalkay waxaad ku garab istaagi kartaan
عشور تيار أي كوا جبتين عم حسام ذلك السومال لانو دان أيان السكر السدو كل بلو رجينيا ولا لا يعلو أنا قر ما ده حين بعد ذي كبري نعم دودان أو قبيار ديسك ديسان ما أنت أو أنا ما ده حي أو ما يعرف سين غضي وحن برا بعد إن كعد سنة يا إن من ما ده كيس تان إن أول على النقطان إن قبيل كيس كديسان البور إن ما ده واحد كفي عن تي قلدا السومال إن ما ده واحد كفي عن تي قلدا لما أنت بقول بالنور الجين يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا